shirkan jiraayid ee aan qabannay maantay oon rabno inaan uga hadalno khataraha soo wajahay galmudug. Galmudug 2011-kii waxaan maamulkii Ahlus Sunna Waljamaaca aan guddoomiyaha saddex gobol ahaa iyo galmudug isugu tagnay galkacyo si loo helo dowlad midaysan. 2012-kiina Ximan iyo Xeeb oo naloo diray ayaan shirna loogu qabtay saddexdanadaba Muqdisho. 2013-kiina waxaan saxiixinay dowladdan galmudug dhismaheedii. 2014-kiina waxaan ku saxiixinay Muqdisho ilaa iyo intaasna waxaan ka soo haynay shaqo laba wasaaradood oo hadda midna aan wasaaraddan joogo ganacsiga warshadaha ay tahay wasaaradda waxbarashada ay tahay. Waxaan rabaa dadka inaan uga digo intaas oo dhan galmudug wax ayna soo marin ee khatar ah oo ay isugu darmatay saddex arrimood baa galmudug soo wajahay. Kow, waxaa wajahay dalaal galmudug aanu nahayna manaxa ah. Labo, dowlad danteeda si ay u gaarto dhaqaalihii dalka ku duminaysa galmudug. Saddex, oday ama dantanada yeel ama iska tag ku jooga meesha. Danta aan kuu sheegno aad yeelaysaa ama tag. Saddexda arrimood baa galmudug maanta isugu darmatay. Waxay u baahan tahay samata bixin. Intaan dadka la isku layn, khatar weyn imaanin. Beelihii hadda odayaashii khatar bay ku jiraan. Oday walba ninkii uu watay oo xildhibaanka u watay markii saddex jeer afar jeer shan jeer inta loo yeeray la celiyey markii dambe wuxuu ku qasbanaaday inuu waxa lacagna qaato lacagtaana qaato qofkaana uu saxiixo. Xildhibaankii beeshu soo siisay oo loo soo ogolaadayna bannaanku oday ku sugay isagoo seef wata foomkii laga buuxiyey. Khatarahaas khataraha soo socda weeye. Galmudug haddaan maanta dadaal la samayn, dadka reer galmudug isku imaanin, danahooda aysan ka tashan, waxay gaari doontaa waxaan ciribtiisa la mahadin baa ka imaan doona. Waxaan leeyahay dadweynaha reer galmudug oo intaas waqtiga u soo hurnay, waxaasoo dadaal u samaynay si degdeg emergency xaalad u dhawaari inaad isugu timaadaan galmudugna la badbaadiyo. Annagaa badbaadin karna gacanteennay ku jirtaa. Shalay deegaamada Shabaab baan ka xoreynay, dadkan walaalaynay, dowlad baan dhisnay markii dowladdan hadda ay timid. Laba midood baa inoo sii imaantay. Galmudug inaan aas qaran u samayno iyo badbaado galmudug inaan maanta u samayno oo duco galmudug la sameeyo. Labadaasaa maanta inoo siman. Aan isaga nimaadno si emergency ah. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.